halkani waa b b c oo idinkaga imaaneysa london saacadda afrikada bari waa 5:00 oo buura ah. galab wanaagsana sida aad unatihiin akhyaarta hawada inagala xidhiirtahay waxaa aad goorna u gudagelaynaa barnaamijka dooda jimcaha ee waxaa ila tahay waxaana barnaamijka guud ahaantiis maanta ku soo qaadan doonaa doorashadii dhowaan ka dhacday deegaanada somalilan dhaliil ama ammaan maxay lahayd maxaase laga baran karaa doorashadaasi wadahadalladii u dhexeeyey soomaaliya iyo somalilan doorashada madaxweynaha cusub maxay ka beddeli kartaa ama dib u dhaqaajin kartaa qodobadaas ayaan goor dhow barnaamijka ku faaqadi doonaa mudane muuse biixi cabdi xildiin oo ku guulaystay jagada madaxweynenimo ee jamhuuriyadda somalilan 5 sannadood soo socota madaxweynaha cusub markii lagu dhawaaqayey qodobada wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn dalkaasi masar qarax ka dhacay masjid waxaa ku dhintay in ka badan 80 qof 100 in ku dhowna dhaawac ayaa soo gaaray dalka zimbabwena madaxweyne cusub ayaa loo dhaaray waa mar kale iyo barnaamijkii dooda jimcaha barnaamijka dooda jimcaha ee marti culus ayaa marti inoogu ah oo aynu maanta ku marti qaadnay oo qodobka laga doodi doono gudageli doona barnaamijkana waxaa isku soo duway axmed cabdinuur hase ahaatee waxaan ku bilaabaynaa wararka b b c-da ee galabta waxaan inoo warramaya cabdisaaq xaaji maxamed siraad mahadsaned mawlid ninka loo dhaariyay madaxweynenimada cusub ee dalka zimbabwe emerson manangagwa ayaa waxa uu isticmaalay khudbaddiisii caleemasaarka inuu ka hadlo qorshaha uu doonayo dib in loo dhiso dhaqaalaha dalka ballan waxaa ku qaaday in la sameeyo shaqooyin cusub musuqmaasaqa la yareeyo maalgelin dabadda ana la soo dhoweeyo manangagwa waxa uu sheegay in uu doonayo in la kordhiyo soo saarka beeraha waxaanu ku codsaday dadka beeraha leh beeraha yaryar iyo kuwa waaweynba in ay ka faa'iidaystaan hase yeeshee waxa uu ku adkaysay siyaasad muran uu ka taagnaa oo ah dhulkii laga qaaday dadka caddaanka ee beeraleyda ah inaan waxba laga bedeli doonin emerson manangagwa waxa kale oo uu ammaanay ninkii jagada uu ka bedelay robert mugabe oo uu sheegay in uu ahaa nin aad u dhisay dalka whatever errors of commission or omission that may have occurred khaladaad kasta oo dhacay ama wax kasta oo ay dhici karto in laga tegay wejigaas muhiimka ahaa ee nolosha waddankeenna aan wada aqbalno islamarkaana aan u qirno doorka weyn ee uu ka soo qaatay dhismaha waddankeenna aniga qof ahaan waxa uu baaqi iigu ahaanayaa aabbe macallin iyo taliyihii ciidamadeenna iyo hoggaamiyahaygii He remains a father, mentor, comrade in arms, and my leader. Dalka Masar kooxo lagu tilmaamay mitid ayaa waxa ay dileen 85 qof weerar ay ku soo qaadeen masaajid dad ay ka buuxeen gobolka Sinai ee dalka Masar iyada oo la sheegay ku dhowaad 80 inay ku dhaawacmeen wakaaladda wararka ee waddanka Masar ayaa waxa ay sheegtay nimanka dablaydihii inay soo galeen masaajidkaas oo ku yaalay tuurada arrawda ee ku taalla waqooyiga Sinai dabeedna bam halka ay ku qarxiyeen mid ka mid a wararka ayaa waxa uu sheegayaa in la abaaray dad ka tirsan ciidamada ammaanka oo halkaa ku tukanayay salaadii jimcaha magaalada Qaahira waxaa lagaga dhawaaqay 3 maalmood oo baroordiiqa oo dowladdu ay ka sheegtay telefishinka ninka loo arko in uu ka taliyo dalka sacuudi arabiya ee la dhexalka boqortooyada maxamed bin salmaan ayaa waxa uu ku tilmaamay hoggaamiyaha dalka iiraan in uu yahay hitlerkii bariga dhexe waxaanu sheegay in la masruuco hitler way shaqayn weyday waxa uu sheegay jariidada new york times oo uu wareysi siiyey in musuqmaasaqa wax ka qabashadiisu aanay ahayn mid uu ku doonayey in uu awoodda la wareego oo uu sheegay amiirada la xidhxidhay in ay marka horeba ogolaadeen inay xulafadiisa yihiin waxaa kale oo uu sheegay lacagta la soo ururiyey inay gaari doonto $100 bilyan oo dollar
waxaa kaloo uu sheegay in uu ku adkaysanayo dib in loo soo celiyay qorshaha dhinaca diinta furfuran oo loo turjamo buudhi islaamka sidii nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ugu talagalay. Qaramada midoobay waxa ay sheegeen isbahaysiga sacuudiga ay hogaaminayaan ee dalkaasi yeman inay fasaxeen dib in loo bilaabo duulitaanada gargaarka la geynayo gagada dayuuradaha ee magaalada Sanca. Afhayeen u hadlay qaramada midoobay ayaa waxa uu sheegay in uu rajaynayo dayuuradaha ugu horreeya in ay ku soo degi doonaan garoonka maalinta Sabtida. Isbahaysigaasi waxa kale oo laga codsaday in loo ogolaado maraakiibta cunno iyo dawo inay keeni karto dekedaha dalka Yeman. Malaayiin qof ayaa la sheegay macaluul qarka inay u saaran yihiin. Isbahaysiga sacuudiga ay hogaaminayaan waxa ay taageeraan dowladda Yeman ee la dagaalamaysa xuutiyiinta. Isbahaysiga ayaa cunaqabateen ku soo ragay bishiina soo dhaaftay dalka Yeman kadib markii gantaal lagu soo riday dhinaca Sacuudi Arabiya. Hay-adda qaramada midoobay u qaabilsan dhinaca qaxootiga ayaa waxa ay sheegtay shuruudihii la doonayay dadka Rohingya ee Muslimka dib in loo celiyo oo lagu celiyo Myanmar inay hakad ku jirto. Maalin kadib markii Myanmar iyo Bangladesh ay ku heshiiyeen in 400,000 oo dadkaasi qaxootiga ee Rohingya lagu celiyo dalkii ay ka yimaadeen, iyaga oo bishii August u baxsaday dhinaca Bangladesh kadib markii dagaal ay ka dhex dhaceen dadkaasi iyo ciidamada Burma oo lagu eedeynayay inay ku kalifeen dadku inay baxsadaan. Cabdisaaq Xaaji Maxamed Siraad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa idinla socodsiinayay wararka BBC-da. Halkani waa London. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaa si toos ah sidoo kale aad inooga daawanaysaan barta Facebook-ga oo aad toos inooga daawanaysaan. Waxaad ku soo gudbin kartaan ra'yigiina bartan idinkoo marka barnaamijkana qayb ka ah. Sidaan ku maqasheen horodhaca barnaamijka qaybtiisi hore, dhowaan ama toddobaadkan waxaa la soo gebagabeeyey doorashadii ka dhacday deegaanada Somaliland, taasi oo si rasmi ah uu ugu guuleystay musharaxa Muuse Biixi Cabdi oo u tartamaya xisbiga talada haya ee Kulmiye. Sida dad badan tilmaameen, doorashada waxay ku dhacday si wanaagsan marka laga reebo amaba laga yimaado dhaliilo aan sidaa u waaweynayn oo meelaha qaar laga soo sheegay. Barnaamijkana arrimahaasi ayaanu ku faaqidi doonaa iyo weliba arrimo kale. Waxaana ka qayb qaadanaya Maxamed Sheekh Ibraahim Cadde oo ah madaxa hay-adda daraasaadka ee Ambaqaad ee geyiga Soomaalida, iyo weliba Cali waa Cabdi Cali Daakir waa dhaqaaleyahan ka faalooda arrimaha Somaliland. Istuudiyaha BBC-da ee magaalada Nairobi waxaa dooda ka qayb qaadanaya Dr. Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad oo falanqeeya arrimaha siyaasadda. Sidoo kale waxaa istuudiyaha London marti iigu ah Maxamed Boos oo isna ka tirsan xafiiska ergada Somaliland UK. Waxaa si xusid mudan in Daakir uu istuudiyaha London la fadhiyo Maxamed Sheekh Ibraahim Cabdana uu istuudiyaha dooda kaga qayb qaadanayo qadka telefoonka ee magaalada Hargeysa waa yahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sida waqtigiini aad inoogu soo horteen. Waxaan jeclahay inaan u wareego ama aan ku bilaabo Hargeysa. Maxamed Sheekh Ibraahim Cadde, Maxamed, Hargeysa ayaa joogtaa, waana meeshii natiijada lagaga dhawaaqay, bal waxaad horta warbixin yar oo kooban inaga siisaa ama noo iftiimisaaba natiijada kadib jawiga siyaasadda Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland waa sidee? بسم الله الرحمن الرحيم مالميه ترنت عضون عضين ترنت عضت قاي السعودين وحوقا حريق شيديو اسخلافات غير وصوبحين أمر إلهي بيهايد دب كل انتين ويكيران دب كل عوانين ويكيران ولا أفرق بعض مالينيا إني هاين دب كل انتين يتركوا كل عوانتي انتي كدمي تدور صدر القول واقعي kaalin yeelasho ay odayaasha bulshada iyo xisaabta siyaasadda iyo dhaqankii iyo madaxda dhaqanku ay lahaayeen jawigii uu degay waa la iska caan qaaday, waa la isu hambalyeeyey. Natiijadiina mucaaradku way aqbaleen shalay toole. Waxay isugu yimaadeen labadii nin ee tartanka ugu adag ka dhexeeyey madaxweynaha la doortay Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani musharaxii xisbigaas Cabdiraxmaan Cirro. Waxay shalay isugu yimaadeen aaskii oday weyn oo ka mid ahaa odayaasha geyiga Soomaalida oo dhan,
الله ونحرسي أحمد ياسين قبل حديك أسي سيبي سبيل هدين ويفك عن قادين لابك يسخو سلامين كل من هدو جدين يهي تدكو هرسي سينو كوب اللامين إني سيبي مادان ويحرمها وضنك خوالها وايا هاي أن آذي آد بدو ما سنتها محمد وكوكو صلى الله دونا سيداسي قدك هرقيسي يقول شير وحن جعلنا أوريقو استوديا بي بي سيدا مقالة نيروبي أن دكتر عبد الوهاب عبد السمد أن سيدا وشاقي محمد واد مقليسي عبد الوهاب ان ادونك وقتiga ololaha doorashada waa loo kala qaybsamaa laakiin wadamada horo maray marka natiijadu ay soo baxdo midnimadii dadka markiiba way soo noqotaa en hadda waxa ka muuqatay Soomaaliland intii doorashadu ay socotay kala qaybsanaan dadku ay xaq xisbiyada u kala qaybsanaayeen en hadda arintaasi uu ka hadlay Maxamed ma ku soo laaban kartaa baad leedahay Cabdi Wahab Enoto runahanti en walaal waxa weeyaan Soomaaliya Soomaaliland inay ka hana qaadi yani dimuqraadiyada labada ismi weediniisa oo ilaa ka fiican tahay wadan badan Afrikaan ah en waxaan runti aad u amaanayaa gudiga doorashada oo runti muujiyay yani maamulwadaag aad u wanaagsan muujiyay oo isticmaalay qalab casri ah isticmaalay si marka loo yareeyo musuqmaasuqa iyo xisbaarinta loo yareeyo maartay runti Maxamed runti waxay runti iska dayacan Soomaaliland qaarada afrika inta dadka ay 10 ka ay 10 ka qadan kartaa waa arin runtii lagu aamani karayo Soomaaliland waxa weeyaan dal yani muddadii intii uu jiray ilaa afar madaxweyne ilaa shan madaxweyne soo bartay Cabdiraxmaan Tuuba soo maray Ciqaal ba soo maray Daahir Yala soo maray Siilan ya ayaa soo maray haddana Muuse Biixi ayaa runtii ayaa ku guuleystay xukunki yani wariga waxa mooda saddexdan ugu dambeeyay inay runtii dimuqraadiyada ay dadbadu aaseen oo macnaha yani ku guuleysteen in Soomaaliland dowladdu Soomaaliland ay dowladuna ka muujiyaan taamid weeyaan meeda mekaanka taa dhinaca saga dhigo en waxa kaliya xogaa ii muuqdi waxay ahayd en xogaa dhalashiga tan dhigi karo goobri aan ila lahayn runtii dadkaas markaad fiirisid qaabkii wuxuu doorteen qaabkii runtii yani ay isu doorteen qaabkii macna wuxuu uga sameen yahay waxay noqotay wax xataa yani tusaale Soomaali inta dadka ka qaadan kareysa marka en laakiin waxyaabaha runtii asday waa ku dhali kartaa waxa weeyaan waxa ma daa runtii markaad fiirisid ragga Soomaaliya musharaxiinta Soomaaliya ragga madaxda Soomaaliya waxa ma daa runtii dhamaantood beesha dhexayna ka soo wada jeedaan marka waxa ay tahay runtii inay yani Soomaali ka ay runtii ay noqoto yani wajiga Soomaaliland wada noqotay ahayd taas runtii waxa oran karaa xogoo baad waxba ka jira dhiman waxa kaloo dhigi karaa een meelo waxa runtii ilaa 700 oo cod ayaa codka la diiwaan geliyay marka fiirta gobolada bariga marka fiirisid yani gobolada bariga sida Buurhood iyo Badhan iyo Laasqor iyo yani hadiftimo iyo marka eegto googo yani codka muusan dhicin waxaan lagu qiyaasi karaa ilaa 100 kun oo cod ilaa 60 kun oo cod inay yani hatta marka registration la sameeydayba dadka register gareeyay inay dhamaayeen ilaa 60 ilaa 100 kun ilaa 60 kun oo cod inay dhamaayeen marka waxa fiican intaas inay ka badiyaan oo marka ay kasbadaan beelaha wali salugsan jiritaanka iyo midnimada yani Soomaaliland salugsan inay runtii gaaraan ayaa ahayd oo macnaha ay ku qanciyaan in taas runtii waxaan dhihi karaa xogoo waxa mooda yani in kala qaybsanaan dhinacaas xogoo ay jirtay waxa kale oo dheelash yar ee muuqato waxa weeyaan yani Soomaaliland runtii aad u amaanaya markii la fiirina Afrika inteeda kale runtii ay ka fiican yihiinba waxa mooda yani xisbiyada sida Wadan iyo sida yani Kulmiya iyo u ciidii markaas fiirisid waxa ka ila dhex muuqanaya xogoo yani qabiil ayaa ka dhex muuqanayay markii arin tan ma jecleyn waxa rabay inay inta yani intaas inay xogoo ka ila durqaan maartay oo intaas macnaa ka sii ficnaadaan taas xogoo waxa mooda yani inaan xogoo wax yar ku dhaliilayo waa u gali doonaa laakiin isku soo duddo dadkani waa dad sharaf iyo karam u saaxiiba runtii qaabkay waxba sameen qaabkay isu doorteen iyo qaabkay isu tilaasuleen waxaan oran karayaa waa wax aad ugu farabartay Dr. Cabdi Wahab aad iyo aad baad u mahadsantahay qadka Skype-ka ee muqaalka ayuu uga jiraa magaalada Nairobi studio-ha BBC-da studio-ha London aan u soo laabto waxaan u wareegayaa haatan Maxamed Boos Maxamed aad waxaad ka mid tahay ergada xafiiska Soomaaliland ee magaalada wadankan UK maxaa laga baran kara marka doorashadii ka dhacday inkastoo aad joogin laakiin waad u dhun doorashayo wax badan baad ka warqabtaa doorashadii ka dhacday Soomaaliland maxaa laga baran kara horta ay horeysay aad iyo aad baan u salaamayaa BBC-da baata BBC-da waa maasanta runtii qoliyahan aan kala soo qayb galay khibradana aad baan iyagana u salaamayaa runtii waxyaabaha ugu muhiimsan ee laga baran karo waxa weeye system-kan cusub IRS
scan recognition technology waxa weeyaan waa qalabkan qalab isha buudida lagu qaadayo sawirka aad iyo aad Soomaaliland marxalada badan bay soo martay laakiin marxaladan ugu dambeysay een hub ayaa haddii aad meelo loo een register gareeyay ama loo een loo diiwaan geliyay ah in dadku qofka la diiwaan geliyay uusan mar labaad codayn kareynin een way waxa abuuray ama sababay in systemkan imika cusub ee casriga ah ee la isticmaalay in hana ugu horeeyay ay ku bilowday adduunkuna runtii in dhadheer ay ku hayeen sida ay magaranaysaa ay noqon doonto in waxa runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay in systemkaas si wanaagsan u shaqeeyay waxyaalaha laga baran karo marka waxaad ka hadlaysaa waxa weeye qalabkan isha lagu sameynayo qofka sawirka lagu qaadayo waxa kale laga baran karaa waxaad kale laga baran karaa runtii Somaliland iminka inay runtii aad iyo aad u mideysan tahay oo dalkoo dhan laakiin boos xitaa xildhibaan xitaa musharaxiinta qaarkood waxay sheegeen kala qabisnaan iyo qabaa'il bay sheegeen horta registration-ka ama diiwaangelintu runtii dee dalkoo dhan aad uguma baahin laakiinse dalka caam ahaan gobol walba wuu ku baahay runtii arintanno diiwaangelintanna waa wax cusub adduunka weeyaan iminka dadkoo dhan lama wada diiwaangelin karo laakiinse waxa weeye waa nidaam inoo bilaabmay oo la doonayo in dalkoo dhan uu ku baaho oo lawada loo diiwaangeliyo laakiinse runtii tan waxay iyaduna muujinaysaa oo kale in dadka reer Somaliland ay u bisil yihiin inay midoobaan inay dal noqdaan inay ummad ay noqdaan waxaasuna waa laga bartay waaya waa kugu soo laaban doonaa boos aad iyo aad baad u mahadsan tahay aan u wareego Cabdi Cali Daakir Cabdi waad maqlaysa Maxamed iyo Cabdiwahaab iyo boos waxay sheegayaan wanaag iyo wax badan oo doorashada laga baran karo iyo waxyaalo badan oo wanaagsan inkastoo aan u geli doono arrimo badan oo ay ka mid tahay wadahadalladii Soomaaliya Somaliland iyo weliba arrimo kale oo Somaliland gudaheeda laakiin haddana adigu inkastoo ladan aad joogtay doorashada xogtaada helaysa iyo la socodkaaga iyo waxaasoo dhan wanaaga iyo waxa laga baran karo wanaaga marka aad eegtid maxaa kaloo kuu muuqan karaa sileed adigu runtii marka hore BBC-da oo salaamayaa dhammaan marka xigta shacabka ay dhageysanaya Soomaaliyeed oo dhan waan salaamayaa marka xigta marka aan ka hadalno maaragtay doorashadu sida ay u dhacday iyo habkii doorashadu ay ku socotay waxa weeye waa habkii dalka loogu talagalay oo nidaam democratic system in dalka maaragtay lagu ilaaliyo oo weliba intii diinta Islaamka maaragtay ku salaysan dalka marka halka waxaa soo baxaysay in doorasho xor ah oo xalaal la galay caalamka oo dhan waqtigan oo kale sida ku cad taariikhda horta la caalamka waa political season duufaanadu way kacaan waxa weeye Soomaalilandna waxaa dhacay duufaan qabyaaladeed baa kacay runtii waana laga badbaaday oo runtii waxaan cidna diideynin laakiin xisbiyaa loo tartamay meesha saddex xisbiyaa tartantay qabyaalada ka hadlaysid runtii waxay ahayd dalka sidaan kuu sheegay waa multi party system hanaanka xisaabta badan saddexda xisbi ee qaranka matelayay ayay ahayd in ray lagu doorto lagu raaco fikrad ku salaysan kobac dhaqaale iyo horumar laakiin way doodeen doodii BBC-da qabatay xitaa waxay ka hadleen nin walba wuxuu qabanayo waxa qabaa'il anaga waxaan ka warhaynaa sida hadii loo dhiga xitaa dad aan isku deegaan ahayn oo xagga siyaasadda isku raacayay marka taas oo lama oran karo dhalishaasi waa dhalil degdeg ah runtii waxa picture-ka ka muuqda dalka ama image-ka baxayay baad dadku wada arkayeen dalku waa dal nidaam democratic system loogu talagalay laakiin waxaa jirtay in xooga maaragtay ay soo baxday qabyaalad aad u culus waayo xisbiga kulmiye talada haya iyo xisbiga wadani waxaa ku cadayd oo dadku ay wada arkayeen inay beelo eelaysa ay noqdeen waana ta aan rabno oonu ka baranay in shacabka Soomaaliland dowladda iyo xisbiyaduba ay ka fogaadaan waxa qaranka iyo dalkaba dhaawacaya waayo dalku waa ukun yar oo la ilaalinayo maaragtay in dalku uu maaragtay burburana dhammaanteen iyo qof kasta way ku xuntahay marka waxaan qabaa oo markasta jirtay siday u dhacday doorashadu Soomaaliland caalamka dhan baa markhaati ka ahaa maaragtay waana waxyaabaha horyaala maanta beesha caalamka
ama wadamada maaragtay dunida maaragtay taladooda maaragtay wax badan laga weydiinayo runtii xagga horta xisaabtanu way doodeen si fiican ayay uga warameen manifestadooda iyo waxyaabahay dalka ka qaban doonaan laakiinse waxaa jiray xagga social mediaha baraha bulshada oo kooban oo runtii aad iyo aad dhibaatooyin farabadan uga wada ka hadlayay si ay dadka runtii ama isku diraan ama ay dhexgeliyaan qalqal ay dhexgeliyaan oo dad farabadan markaba waxaa leedahay arrintan hadda ka hadlayo Cabdicali dhaliishaasi ma jirtay dood way jirtaa waa la doodayay xisaabtana way doodeen runtii si caafimaad qabana way u doodeen waana sida loo doodo Somaliland runtii anigu wax dhaliilaan ka arkaa ma jirto laakiinse waxaa aad runtii dhibaatooyin yaryar sameeyey waxa weeye social mediaha oo dhibay oo had iyo goor dadka information fara badan oo qaldan dadka ka siinaya doorashada ka socota waad ku soo laaban doonaa aad iyo aad baad u mahadsantahay waxaan jeclahay inaan u wareego Hargeysa Maxamed casharka laga bartay doorashada madaxdii way aqbaleen natiijada doorashada inkastoo lagu wada farxin mayse leedahay waxbaa laga baran karaa mise mucaaradka waa la cabriyoyo fursad lama siin miya ma la oran karaa bismillahi raxmaan raxiim waxaan u malaynayaa waxa ay ka baran waa doorashada waxay laga baran karaa dhanka Somaliland wuxuu noqon karaa un galdalooyinka muuqday ee doorashadii ka muuqday iyo guud ahaan geedi socodka dimuqraadiyadeed ee Somaliland iyo dowladiskii soo socday 72 sano tagtay in la turxaan bixiyo shuruucda wixii la cusboonaysiinayo geedi socodkaas wixii galdaloole ka muuqatay in meesha laga saaray noqonaysaa oo 3-4 aan ku koobay in anigu kharashkii baxay oo aadna u fara badnaa oo aan xakamaysanay in loona baahan yahay cid hay-ad dowladeed guddiga doorashada ha noqoto guddiga ama commissionka diiwaangelinta xisaabta ha noqoto cid kharashka ku baxaya doorashooyinka kroguleed galay soo baadha oo kontrolsho waa in la helo ku ololeynta qabyaaladda lafsigeeda waa in qaab sharciyeed lagu xakamayn kara la helo wacyigelintii diiwaangelinta ka horreysay iyo tii codbixinta ka horreyn lahaydba oo sida loo baahnaa aan u fulin qodobadii siyaasiga ahayd uu ka shanqariyey professorkii Nairobi ka soo hadlayay saaxiibkeen inayna doorashadu sida loo baahnaa bariga u gaarin oo iyaduna arrin run ah oo loo baahan yahay la dhamaystiro geedi socodkii nabadaynta iyo isudumidda Somaliland la isu dumayo gaara waxaa kaloo iyadana ka in lagu xisaabtamo inuu jiro geeli dowladeed oo dowladnimadu ay u dheelisan tahay marka la eego waqooyi galbeed Somaliland dhinaca Jabuuti oo halkaana loo baahan yahay wax fara badan in laga saxo inaha marka laga tago Somaliland gudaheeda waxay ka baranaysana ansaan isla meel dhigno Soomaali oo dhan oo caalamku ku kadiidan yahay la dhaqankeeda iyo la tacaalida mashaakilkeeda yaa wax badan ka baran kartaa waxaanan ku tilmaami lahaa qodobo kooban oo 3 marka Ilaahay uu waafajiyo Soomaalida ee dad ku habboon arrinkooda iyo taladooda uu gacanta u geliyo Soomaalidu way hanan kartaa kow dhibka ugu badan ee caalamka hadda ku hayaan ee looga ashkatoodo ama lagaga cawdo oo aanay amnigooda sugaan dhulkooda amnigooda inay sugaan xasilooni siyaasadeed iyo mid nololeedna ay u sameeyaan bulshada Soomaalida midda labaad haddii Soomaalida sida aan sheegay Ilaahay taladooda dad wanaagsan u dhiibo waxaa suurtagal inay dhidbaan hanaan dowladeed oo ku dhisan meerisiyada waaweyn ee diinta Islaamka iyo inta badan ee suuban dhaqanka iyo xeerka Soomaalida ta saddexaad cidla kama maarmi karta caalamku keliya meel gooyo kuma noolaan karto laakiin Soomaaliland labada qodob ee horan soo sheego keliya lagama baranayo waxaa laga baranayaa in geedi socodka dowladiska iyo nabadaynta iyo dib u heshiisiinta iyo wixii shaqo ay soo qabsatay Soomaaliland 72 sannadood oo tagay dhammaanteed waxaa mayalka u hayay dadka Soomaaliland dhaqankooda siyaasiyiintooda culimadooda ganacsatadooda bulshadooda rayska gacanta waayay gacanta ku lahaa wuu yaqaay waaye Maxamed su-aasheeda qaybta ugu dambeysa baan jeclaan lahaa inaad jawaab iga siisid waxaan ku jirta qaybta ugu dambeysa su-aasha ma laga yaabaa doorashadu in ay ka tagtay cuqdad hoose oo aan la muujinayn taa iga jawaab ma qabo
مقامان ولا كتك عقوق وصل الموتين الموتين إن وحي لا يصدق كلام إن دجاج السومال لا مش مريد السومال لأن دتك كله هدقهم كل ما هدتك دبح كسر ما وحي أي سكرين دتك هرتي في سويلة الموسى يا عبد الرحمن الله ونحرسه حباش يودي وين السومال يا هي السومال لأن بعدين يسيق الحد شلي طوري هرتي فين كبر من ولكن كلاقيس الآن مقنني وهذا عليه أن سلي وجهه موجو وما حسنتهاي واي هي waxaan goor u dhigaysan doonaa in orodyahanka ee asalkiisa Soomaaliga yahay ee Britain u dhashay Maxamed Faarax oo loo yaqaan Mo Faarax oo ka hadlaya doorashada Soomaaliland goorno ayaan maqli doonaa codkiisa waxa kale oo aan maqli doonaa goor dhow ee dhigistayaasha iyo daawadayaasha oo qayb ka barnaamijka ayaan goor ugu gali doonaa Abdul Wahab Nairobi aan jeclahay inaan u wareega haatan arinta uu ka hadlay Maxamed Abdul Wahab ee qoonsiga rubuc qarni ka badanayay Soomaaliland ee xaaladan ku jirtay ee Soomaalida kalena ay soo kabanayaan hadii aan la aqoons hadii la aqoonsan lahaana wax badan ayaa ka fududaan laha dhanka bangiyada iyo waliba wax la qaybsiga hay'adaha caalamiga marka ma la gaaray aan xilligay Soomaalida inteeda kale ay ka caawin lahayd Soomaaliland in ay aqoonsi hesho adoo isoo koobay Cabdi Wahab horta Soomaaliland waxaan filayaa runaantii waxa horyaala dhowr arimood oo loo baahanyahay inay ka gudubto horta waxa xusid mudan in xisbiga kulmiye oo ah xisbigi bilaabay in Soomaaliland la hadlo waana imanka xisbiga waana xisbiga talada imanka ku guuleystay madaxweyne Sinaayo ayuu ahaa ninkii bilaabay in Soomaaliya toos loola hadlo marka waxaan rajaynayaa ninka imanka talada ku guuleystay Muuse Biixi oo aan inha yacni rubcada ah nin macna waxa weeye ciidanka Soomaaliya soo ahan jiray nin macna wasiirka arrimaha gudaha soo ahan jiray nin macna waxa weeyaan jabhadii NSM wax ka soo aasaasay oday Soomaaliyeed oo runtii aan ku tumakino inuu yahay taariikh nool waxaan filayaa in wax badan yacni arintii ay bilaabay xisbiga bilaabay wax badan ka qaban doona taamid weeyaan mid kale walaal waxa weeyaan aqoonsiga Soomaaliland inkastoo macnaha dadka Soomaaliyeed Soomaaliland ku nool ay runtii muujiyeen dowladnaag ay muujiyeen haddana waxa ka dhiman waxa weeyaan inay Soomaaliya la hadlaan oo marka ay raadiyeen wax loo yaqaano peacefully force hadii kulli ay tagayaan in yani si sharaf leh macnaha Soomaali Muqdisho ay ula hadlaan hadii wada joogeen hadii se wada joogeynin laakiin waxaa jira oo idan xusid dad badan aysan ka dhawaajin waxa weeyaan wadankii Soomaali loo oran jiray deyn baa lagu leeyahay gaaraya 5 bilyan 360 bilyan gaaraya oo u badan in lagu leeyahay macnaha yani ay kulli yihiin wadamada bariga iyo wadamada macnaha reer galbeedka ay kulli yihiin taa in lagu hadlo waa muhiim weeyaan waxaa idana muhiim ah markii Soomaali la baaray laga baaray petrolka laga baaray taqriban yani dhulka yani petrolku ku jiro oo ganacsi gali kara waxay u badnaayeen ka soo bilow xuduudka yani calaascaanood ilaa gobolada Sanaag iyo Bari u badan yihiin marka taas u mida keentay in wadamada reer galbeedka ay qoysan lahayn Soomaaliland maxay danaha dhaqaale ay leeyihiin ayaa muhiim ah laakiin petrolka inta iska Soomaaliya wuxuu ku badan yahay xeebaha ayuu ku badan yahay taamid weeyaan mid kale waxa weeye in la yani runtii dib kortaal waxa weeyaan haday dadin la kala gooyo Berbera iyo Marti wada iyo magaalada Boosaaso ilaa 1000 mayl bay ilaa 100 mayl ka yara soo jiraan hadii maanta way la kala gooyna la dhaha waxay noqonaysaa marka yaan hadii mar yaan mar labaad yaan xaqibada dunida la saartaga wadarkaysa maanta waxa ka taagan wadanka yaan Kenya iyo Soomaaliya jasiirada yar bay isku haystaan labada ku taalo meena ceel basar laga helay anaga askale waxa soo idan markaad fiirista caqabayn hor yaalo waya sida ugu fiican marka maanta uu dalka samata bixin kara Soomaaliyana samata bixin kara iyo Soomaaliyana samata bixin kara waa Muuse Biixi naftigii weeyaan hadii uu ku daro oo kasbada caqliyada umada Soomaali bal kasta ay joogaan oo dowladaag u muujiyo oo xataa yani qabaailka suluugsan Soomaaliland yani xoo yar suluugsan yani si qabaailka bariga degan Sanaag iyo qaar ka mid ah macnaa yani wadag oo yani Sanaag iyo soo Sanaag degan ay macnaa ku qancaan oo dadkii mana u soo keeno oo mideeyo oo Soomaali inteeda kale u muujiyo inuu yahay macnaa yani doonaayo inuu macnaa wada hadal ugu la furo marka taa waxay keeni kartaa marka inay madanada Soomaali dib u soo noqoto waxaas walaal ku sheegayaa yani midnimada Soomaaliya markii hore waxa uriyay waxay ahaayeen adduunku si gaar ah u eegayo inay
أي مال قشدان الدون كور دن أي رنتي لكن ولدي أقونسي ما يبان أقونسي ما يبان لكن سوى محرنة وحد مال قشقة سياري مهاس أنا فكر با يقول هدي سوماليا أي أديار قرودو إني سوماليا لن لحظة رنتي وإيادو أديار قرودو ولي أمد ديارها رنتي ولي مينو عرقنا إني دياروا يهين aan haday u diyaar garowdo waa laga yaabaa Soomaaliland inay la hadasho waana waajib inay wada hadlaan wada hadalada soo soo laaban doona aan waayo qodobadii laga dhawaaqay lixda qodobaha communique-ga ugu horeeyay ee lagu heshiiyay aan wali xitaa qodobkii ugu horeeyay lagama hadlin waaya aan marka taa aawadeed waxa waajib ah inay Soomaaliya ay iyadu diyaar marka hore u noqoto soo noqoto waaya su'aalahaas aad baan u soo laaban doonaa aad iyo aad baad u mahadsantahay waayahay saacadda afrikada bari haatan waxa ay tilmaamaysaa shanti iyo barki oo in kugu soo laaban doonaa iga raaliya waxa nagala socotaan BBC London barnaamijku waa barnaamijkii dooda jimcaha sidoo kale Facebook ayaa toos inooga daawanaysaan barnaamijkana marti kala duwan ayaa marti noogu waa qodobo xiisal ayaa wali inoo sii dhiman oo aynu miiskan dushiisa ku jixjixi doono sidoo kale waxa inoo soo socda Mo Farax oo ah orodyahanka caanka ah oo ka hadlaya doorashada Soomaaliland waa hagaag barnaamijka waxaa ka qayb qaadanaya Maxamed Sheikh Ibrahim Cadde oo ah agaasimaha hay'adda Ambaqaad ee daraasadka iyo wariiba Cabdi Cali Daahir oo ah Cabdi Cali Daakir oo ah aqoonyahan dhaqaaleyahan oo studiyaha BBC ee magaalada London ku sugan iyo wariiba Maxamed Boos oo ka tirsan ergada Somaliland ee xafiiska UK iyo wariiba Dr. Cabdi Wahab Dr. Cabdi Samad Cabdi Wahab oo studiyaha BBC ee magaalada Nairobi ku sugan waxaan jecelahay inaan maqalno orodyahanka Maxamed Farax oo loo yaqaan Mo Farax oo ka hadlaya doorashada Soomaaliland bal aynu maqalno marka codkiisa Assalaamu alaykum hagaa waxaan ka salaamayaa umada Soomaaliland meel kasta oo joogto waxaan leeyahay hambalyo hambalyo madaxweynaha dowladda Soomaaliland laga doortay Muuse Bixid Cabdi sidoo ugu guuleystay sharafta leh si loo soo dhaweeyay waddanka dhan iyo shicibka oo ka salaamayaa hagan waxaan leeyahay sida aysan la guuliyo gobnimo Ilaahayna la qabto dadkeena Ilaahay aawiyo ayaad iyo aad baad u mahadsantahay kaasi wuxuu ahaa orodyahanka caanka afarta mar ku guuleystay bilada dahabka Maxamed Farax oo asalkiisu Soomaali yahay waddankan Britain dhalashadiisa haysta ayuu kaasi ahaa oo aad maqleyseen dhageystayaasha qaar kamid ah ayaa barnaamijka qayb ka ah waxaan jecelahay inaan dhageystayaashaasi bal qaarkood aan iyagana aan fursad siiyo gaar ahaan dadka diasporada ama dadka qurba jooga بسم الله الرحمن الرحيم نيك هلكن كهدلي مغعيسا وخا ليرهدا عثمان عمر دول وحن كوسغنahay magaalada Hargeysa laakiin deganahan waxan deganay dalka Norway ee Lantips of Somaliga ee BBC iyo shaqaaleedaba waan salaamayaa doorashadii Soomaaliland ayaan in yaristul taagaya waxyeelaha la doonayay in laga barto ama sida ay u dhacday doorashadaasi ee waxa weyn aad baan u salaamayaa intii ka qayb qaadatay dadweynaha codeeyay ee waxa kaloon isagana halkan ka salaamayaa ninka la doortay madaxweynaha noqday Muuse Biixi Cabdi iyo ninka u tanaasulay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro doorashada madmadow badan baa ku jiray sida dadku ay maqleen iyo laakiin xisbiga wadani ayaa sida halkan u dhaqanka ah waa la isu tanaasulaa iyadoo danta dadka la eegayay iyo wada noolaanshaha iyo walaalnimada aad baan markaa ugu mahadcelinayaa si gaar ah xisbiga wadani oo ka tanaasulay waxyaalaha la doonayo in laga digtoonaado doorashooyinka dambe waxaa ka mid ah kugu codeeyo oo wax la ila jeegaan aanay wadankan iyo magaranaysa dadan mabaadi in la isugu codeeyo la isugu codeeyo in qabyaalad marka jeegantaana waxaan kula tarin lacad ay ma xuquuq qabsatay inay meesha ka saarto waayo dadka ayay kala fogeynaysa waxaanay keenaysa shuraa ka xaraana xiqdi iyo buqdina umada ayay ku abuureysa ay naxli aad iyo aad baa u salaamantiin hadii aad tiin dadka ay dhageysanayaan BBC daba salaam aleikum waraxmatullaahi wabarakaatuh عليكم السلام ورحمة الله وبركاته هذه آد بعض ما هسنتهاي وحن جعلها إنا سيدو كلا إيغو نقستياشا قاركود فريمي لكان إذا كسو قريب كرتان هدي آد حتى سؤال قبتد واسوي دين كرتان دادكا كقيب قادنا يا برامش كمرتد النوغوه واي هاي أنوصو لابت استوديا بي بي سيدا مقالة لندن وحن جعلها عبد علي داكرنا نقور إيغو
wadahadalada Soomaaliya iyo Soomaaliland hadii aynu u soo laabano ama u sii daadagno waxaa jirtay hadii sanadkii 1960-kii la eego Soomaaliland xurriyadii shuruudlaan ayay ku tagtay Muqdisho ama Xamar ma ku haboon tahay haatan in madaxda koonfurtu ay haatan shuruudlaan iyaguna u tagaan Hargeysa oo ay badbaadiyaan midnimadii Soomaalida runtii marka hore dhammaan shacabka ama ummadda aynu maaragtay nahay ama Soomaaliyo dhanba marka hore Ilaahay de quluubtooda ama wanaag badan Ilaahay ha dhexdhigo dhinacan wada hadalka iyo 1960-gi waxaanu dhamaanteen wada ognahay siyaasad in Soomaali ay ku kala tagtay runtii oo la wada ogyahay Somaliland iyo Soomaaliya wada hadal baa u socday waa la wada arkayay iyaga oo labada maamul marka oo ahaa xukuumadda hadda talada haysa HBC qodobka dastuurka Somaliland oo waayo dastuurku wuxuu qabay midnimada iyo jiritaanka Somaliland inuu muqaddas yahay oo wax heshiis ah xukuumadda ka hadlaysay adiga raali xoo kala cadee ma dawladda dhexe ee Soomaaliya ee mise federaalka mise Somaliland Somaliland dastuurkeedu ma qabin in wada hadal laga sameeyo ama laga galo jiritaanka iyo madaxbannaanida iyo arinta khadiyada Soomaaliland ay dib u noqotay marka halka waxaad aragtaa waxa la yiraahdo high treason baa dhacay oo ah khiyaano qaran baa timi dhinaca kale Soomaaliya dawladdeeda oo iyadana shirka maaragtay la furtay waxa dastuurka Soomaaliya uu qabaa qodobada ugu horeeya midnimada ummada Soomaaliyeed iyana inay muqaddas tahay marka halka waxaad aragtaa labada xukunba waxa laga wada hadlayaa marka hore inay dastuurkooda iyo xeerka u yaala wadanka inay labaduba ku noqdaan aniga oo ku kalsoon maanta arinta dibadda ama arintan khadiyada saameynteeda Muuse Biixi Cabdi runtii waa nin waxyaabo badan ku suntan oo marka la eego arinta ictiraafka iyo raadinteeda shacabka Soomaaliland bar ilaa galbeed baa la rabaa marka hore in la dhiso oo la isku xiro oo unityga dadka gudihiisa laga shaqeeyo wanaagooda laga shaqeeyo marka waxa la iibinayaa oo dawladda kulmiye ama cid kasta oo timaada ay iibinaysaa waxa weeye Soomaaliland oo mid ah in caalamka loo soo bandhigo oo la tuso caalamka in shacabka Soomaaliland mid yihiin runtii waa arinta u baahan oo maanta aan ku kalsoonahay cid kasta oo dawladda qabatay in arinta keento wada hadalka Soomaaliya iyo Soomaaliland sidaynu la wada soconno markasta 12 goor buu dhacay marka intaba waan la socday oo qaarkood waaban maaragtay tagay meeluhu ka dhacay haday London ahayd iyo hadii ay tahay wadan kale oo Yurub ah marka ma qabo oo ma rumaysni in waxyaabo badan oo wanaag uu ka soo dhexbaxay laakiin way fiican tahay Soomaaliya iyo Soomaaliland wax kasta oo wanaagooda ay isugu imanayaan ama wax kasta oo wanaagooda ay ku kala tagayaan dawladda Soomaaliyeed wixii saxa waa inay sameeyso dawladda uu hoggaaminayo Muuse Biixi Cabdi oo aanu ku kalsoonahay maanta isaguna inuu u doorto oo waliba uu keeno qof siyaasadda arrimaha dibadda ka turjumaya waayo Soomaaliland waa 4 million sida ku cad maaragtay GDP-ga marka 4 million-ka yaa iibin kara oo caalamka ku xiraya yaa danahooda maaragtay ka dhaadhicin kara yaa ku xiri kara siduu walaalkaygi hore uu sheegayay investment buu ka hadlay investment-ka dhulka ama geyiga Soomaaliyeed oo dhan uu baahan yahay investment in lagu sameeyo hadii ay tahay dhulkiisu waa ari banlaan ama waa dhulka ku haboon in la beerto runtii marka maalgashi been u baahanahay dhinaca kale Soomaaliya oo dhan Soomaaliya iyo Soomaaliland labaduba waxay ku wanaagsan yihiin in la maalgeliyo maaragtay waxa la yiraahdo hawadeeda oo sidaad la socoto waxyaabo badan oo dabiiciya jira waxa kale oo loo baahan yahay in la helo maalgashi ummada Soomaaliyeed oo dhan dhamaanteed in loo helo resource ka badan ay leeyihiin in loo maalgeliyo marka waxa soo dhan waxay u baahan yihiin in la helo marka hore siyaasad ku base gareysan oo waxa ku socdaan oo Soomaalida ku kala qaybsan tahay marka waxa ka hadlay sidoo qeyraadka iyo hawadaas iyo waxaas in lagu la helo
sidee ku imaanaysaa? Runtii Soomaaliya ama geyga Soomaaliyeed oo dhan inaynu marka hore eegno waa meelaha caalamka markaad eegto ama researchka World Bankigu hayo ama dunida wadamada dhaqaalaha leh ay hayaan researchka ay hayaan waxa weeye waa dhulka Soomaaliyeed, waxa weeye meelaha laga rajaynayo kobac dhaqaale oo dunida oo dhan gaari kara ayuu ku jiraa, waayo waa mandaqadii geeska Afrika. Marka haddana Soomaaliland iyo Soomaaliya labadaba waxay leeyihiin bad aad u dheer oo maaragtay saad ula socoto waxaba ku filan karaba jas waxa dabiiciga ee badda ku jiraba ka badnaan kara ummadda. Way fiican tahay oo waan ku soo celcelinayaa dhulka ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto iyo waxa ku jira uu ka badan yahay ummadda Soomaaliyeed, laakiin maamulada jira waxaa la rabaa in waxyaabo badan oo khalad ah laga guuro xukuumad kasta oo timi haddaad eegto ama aad eegto xukuumadaha jira oo dhan. Waxa dhibaatada ugu weyn waa maamul xumo ka timi dhinaca dhaqaalaha iyo hantida dalka, waxa la yiraahdo public financial mismanagement. Marka way ku wada cadahay oo ummadii in la koriyo ayay ahayd runtii, laakiin waxaa isdiidaya wax badan oo mandaqada ka jira labada wadana inay wada hadlaan siyaasad xumada laga dhawaajiyay baan goor dhow eegi doonaa boos hadaad ka qabtid hadalkii Mawlid. Waxaan jeclahay inaan tilmaamo Somaliland waxay xornimadeedii la soo noqotay 1919 waad ogtahay oo 26 juun lixdankii ayay xornimo qaadatay oo 5 casho ayay ahayd xor. Dabeeto 1919 ayay dib ula soo noqotay. Waa arrin muqadasa oo reer Somaliland ay go'aansadeen. Iminka waxaa inoo yaala sidii ay Somaliland iyo Soomaaliya uga wada hadli lahaayeen arrintan. Haddii ay Soomaaliya ay runtii diyaar u tahay oo ay ka daacatahay oo ayan runtii dad reer Soomaaliland oo xamar tagay ayan u soo diraynin oo mid hore u dhacday ah. Taa wax macquula weeyaan in la wada hadlo. Marka waxaa leeyahay dadan Soomaali lahayn ahayn meesha hay imaadee, laakiin inay xamar tagaan oo kula su-aasha ku hargeysa tagaan oo ay u dhowday midnimo raadiya. Marka la kulmayo waxaa loo kulmayaa federaalka Soomaaliya iyo Soomaaliland laba magaranaysa partner. Sidii wax dalad u dhaceen. Haa, ayaa loo kulmayaa oo loo wada hadlayaa. Laakiinse waxaa jira dad Soomaaliland ka shaqo tagay oo dalka kale aaday inay door ka ciyaaraan runtii, dee way qaldan tahay. Taa Soomaaliya hadday ku fekerayso wada hadalka dhib baa ka imanaya. Mid kale, dalka Soomaaliland waa dal qani ah, waxa weeye tubtii dhaqaalaha Afrika uu marayay weeyaan. Iminka dekadan iminka la abuuray in la dhisayo dhaqaalo fara badan oo dalka Soomaaliland oo dhan ku baahaya ayaa imanaya oo dalka oo dhan ku baahaya. Waxaa kaloo dowladda Siinaayo ay runtii door ka soo ciyaartay in beelaha reer Soomaaliland ay isu keento oo ay walaalayso. Qodobadii ugu haddii laga badbaado musuqmaasuq maaha. Horta dalkan waa dal aad iyo aad curdan u ah runtii. Dowladnimadanna sida diinkay u socotaa muddo dheer bay qaadanaysaa. Marxalada badan bay Soomaaliland soo martay iminka waxaad moodaa inay u soo ambabaxday in dimokrasigeeda ay sii adkayso, ay sii xorowdo, ay haddii maayo noqoto dal kaamila oo midaysan. Taasna waa wax muqadas oo aan laga wada hadli karayn. Tan ah khaladaadka wax yar aan dhexgalo oo ah saxaab ayagu laftigooda hargeysa iyo laakiin wax yar oo dadku ay la socdaan baa jira oo ah khaladaadka ama picture-ka dalka ka muuqda oo aad u fara badnaa runtii intii xukuumadda kulmiye ay talada haysay. Waxaan marka hore rajaynayaa inuu Muuse Biixi uu dhaawaca jira uu dalka ka dhaqaajin karo oo dhibaatada jirta waxaa ka mid ah bangiga dhexe ee Soomaaliland monetary policy kuma shaqeeyo dhammaystiran. Dhinaca kale haddaad eegto miisaaniyadda oo la wada garanaya dalka way khaldanayd oo waa khaladaad kala rabo madaxweynuhu inuu ummadda iyo dalkaba dee uu ka hor qaado oo physical policy wasaaradda maaliyaddu kuma shaqeyso. Waxa kale oo dalka ka jira siduu walaalkay ka dhawaajiyay boos sixir barar aad u baahsanaa oo jira isagana. Waa waxyaabaha la rabo inuu Muuse ummadda uu ku kasbado loona baahan yahay
in shacabka Soomaaliland la gaarsiiyo kobac dhaqaale iyo horumar, iyaga oo maanta shacabka Soomaaliland la filayaba in dowladda la dhisayo ay noqoto mid weynaysa wixii mucaaradka ahaa iyo wixii ahaa muxaafidkaba oo danta guud la wada ilaalinayo. Koonfurna la walaalooda wadad walaalahooda ay nabad ku wada noolaadaan. Marka runtii sidaan u arko waan u darsayo iminka Sool iyo Sanaag iyo waxaad muuqataa in dadkii aad iyo aad u danaynayaan midnimada Soomaaliland way ka shaqaynayaan. Waxaa taa ku muujinaya iminka doorashadan dhacday, dad badanna way jiraan ayaa aad iyo aad kuugu muujinaysa. Marka walaal anigu waxaan qabaa runtii in la sugo barnaamijka madaxweynaha dhegeystayaasha. Haddaan fursad siiyo, sida tooska ugu jira Facebooka, Cumar Xasan Cumar toos ayuu Facebooka wuxuu ugu soo qoray, Soomaaliya waa inay ka barataa, buu yiri, Soomaaliland nabad iyo geedi socodka siyaasadda iyo weliba doorashooyinka. Waayahay Doctor Cabdiwahaab ayaan u wareegayaa, iga raallahow, waqtiga xoogaa kuma siin, adiga iyo Maxamed waqti maan siin doona. Soomaaliland hadday taagan tahay annagu goosashadeena iyo madax banaanideena kasoo laaban mayno, Soomaalida kalena ay leedahay midnimada Soomaaliya waa muqadas, wada hadalladu maxay yihiin? Soo waqti dhumis ma aha markaa. Horta waxaa walaal Afrika markaad eegtid, yani waxaa loo yaqaana kala go'a, soo Suudaan ayaa go'day, markay go'day waxaa dagaalay Nuweer iyo Dinga ayaa diriday. Marka ma ihaysanin inay Suudaanteeda kale ka go'day, kama ihaysanin. Waxaa go'day Eritrea, waxay ka go'day Ethiopia, ka go'day ilaa hadda kama ihaysan Ethiopia. Horta ka go' kala go'a marka qaarkiis, yani marka qaarkood ma keeno barwaaqo iyo horumar iyo maarti iyo reyn ma keena. Afrika waa 54 waddan weeyaan, saddex markaad fiirisid 28 waddan waxaa jira dad doonaya inay go'aan ayaa jira. Catalonia waddanka la yiraahdo, meesha gobolka la Catalonia Spain ka tirsan ayaa iminka go'ay, weliba gobolka soo gobolka ugu barwaaqda fiican waddanka Spain. Ilaa hadda wadamada Yurub way ka caga jidayaan. Afrikana haddii la yiraahdo marka waddanka saha go'aa diliyaado 27 waddan qaarad Afrika ka tirsan ayaa go'aya. Bolivia la qoysan doonaa, yani waxa weeyaan gobolka liida Kalabaa ku yaala waddanka, yani Cameroon ayaa la qabsan doonaa. Marka waxaas oo idil marka ma doonayaan inay fura Pandora box ma doonayaan, waa xaqiiqada jirta weeyaan. Laakiin midda mid ka fiican leeyahay Soomaaliya iyo Soomaaliland, bari labadaba kama iman, laakiin waxaan leeyahay dardar aan u hayaa. Soomaaliland waa aabihii ummadda Soomaaliyeed weeyaan. Haddii maanta aniga aan ahaan lahaa ninka la yiraahdo muxuu ahaa Farmaajo, calanka intaan qaado muusu u dhiibi lahaa, muusu aday muxuu ku dhiiraaba. Laakiin fooj ma dhicintiida ma dhicin. Laakiin waxa weeyaan maadaama ay yihiin aabihii midnimada ay yihiin, inay dib isugu noqdaan oo ay fiiriyaan waxyaaba badan ay fiiriyaan, xataa hadday go'ayaan sharaf ay ku go'aan. Maxaa yeelay labada ummadood dadka Soomaaliyeed dhaqankumay kala tegin, oo isguursanayaan oo wada garacsanayaan, dahabshiiloma ayaa meel kasta joogta. Ummadda Soomaaliyeed waxa weeyaan guur kumay kala tegin, way isguursana way isdhexgalayaan, ganacsi kumay kala tegin oo ganacsi way isdhex marayaan. Waxay ku kala tageen waxa weeyaan oo siyaasad way ku kala tageen. Marka waxaa la leeyahay dad oo charismatic ah, oo macnaha yacni madax ah oo ummaddan daniheeda ka hadasha ayaa loo baahan in la helo. Marka Soomaaliya dhibka haysta waxa weeyaan, marka Soomaaliya laga reebo Soomaaliya dhibka haysta waxa weeyaan ayaga ayaa istaadi u kala go'ay. Istaadidu laftigooda is haysan, oo hadda dowladda qaarkood ayna aqoonsanayn, oo waxa arkaysaa yani qaarkood istaadidu qaarkood inay yani wadamada banaanka aadayaan oo aqoonsi raadsanayaan sida Soomaaliland oo kale. Marka taa marka waxay keentay Soomaaliya inay la hadashaa, marka Soomaaliland ma dowladda waxay la hadashaa, ma Puntland ay la hadashaa, ma South Somalia State ay la hadashaa, ma waxay la hadashaa Jubbaland ay la hadashaa, ma waxay la hadashaa maarti Galmudug ay la hadashaa. Iyo taa naftigeed in la fiiriyo fiican, waxyaabaha aan ku ammaanayo ummadda Soomaaliland waxaa ka mid ah, yani inkastoo macna yani khilaaf ay dhexda uu jiro uu buurayn, laakiin kulligood salaama hadal kartaa. Laakiin way xakameeyeen. Marka waxaa loo baahan yahay, waxa kale loo baahan waxay tahay saddexdan xisbi maarti kulmiye iyo wadan iyo cud inay ballaariyaan oo Soomaaliland kale ay ku ballaariyaan, oo marka dadka Soomaaliyeed dib ay marka u mudoobaan, taas way habka ugu fiican waay. Haddii xataa ay tagayaanna
وحبانت وحويان نينك أقول سياسة فبانت في عام أقول الله من دمن ألين كرا ومصب مصب وحويان مركب مصب عبد يا مثلا أنت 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 ولا تلا إن معنا يعني وحويان إن سومالي لان سومالي أنت ذكر وليشي وكجو مركز الشرف لو جو أما يوترك سومالي لوجين أم ديو أو حين تأكل قدرية فيري وتبدل جيرانك كينيا سومالي جوجل بيودكتي واي وحدك سومالي جوجل بيودكتي إثيوبيا جوجل بيودكتي سومالي جوجل بيودكتي جيبوتي دتك سومالي جوجل بيودكتي marka Soomaaliland maxay Soomaali gool wariil la ugu rigilaaday waa walaalahood waa ehelkoodi waa qaraabadoodi waxa loo baahnaa marka inay Google dhigaan oo Google fidiyaan magaalada Hargeysa oo dhawr walaalay oo isku xiqdeen waa isku baabadeen balka ay horta dhigisiine kanti marka saas marka arinta ay ku socoto soo loo baahiyo waxyaaba waa gooynaayo dastuurka waxa ku yaalay waxaan wax macna leh wax macna lama aha wax saa u buuran maaha muhiimad waxay tahay in la helo nin hoggaamiye oo charismatic ah oo dooray dadka heshiisiin kara haddii heshiiska way dhigan walaal idinku wada heshiin waydeen wada heshiisii wada heshiin kari waydeen anagana fasaxa waaya aad iyo aad baad u mahadsantahay Dr. Cabdi Wahab waayahay aan u wareego maxamed Hargeysa maxamed waad maqlaysaa dooda sidii u socoto haye maxaa ku baxay walaal waxa ay baxay Soomaali waxa kala geeyay cadaalad darro dooda loo cad u hoggaaminayso iyo sida safjidka looga baxayo labada mudane kula fadhiya studio-ga midkood uu ka dhigtay doodii platform lagu qiimeeyo shaqadii kulmiyeeyay sanadii kagay sidii inaku aan ku xigaarti mucaaradka ku ahay kulmiyaha waxa soo dhawaa loo baahnayne Soomaali cadaalad darro kala kala kaxayse dooda daadihinteeda xakamee marka hore waayahay laakiin dhammaantiina fikirkiina xor baad u tihiin oo adoo mahadsan waana qaadanaynaa si isku dhaf ah in safjadka laga in safjadka laga baxo xor looma aha waa fikrad fiican haye halka ka wad anuu Soomaaliye iyo Soomaaliland wada hadal baan ku oran lahaa Soomaaliya waa inay garwaaqsato in jamhuuriyadii Soomaaliya maaha federaalkan iyo dawladdi ay ciidan ku dhiseen u bixiyeen jamhuuriyadda dimuqraadiga Soomaaliya Somali Republic ama Jamhuuriyadii Soomaalida ee ka dhalatay midowgii Somaliland iyo Soomaaliya lixdankii inay burburtay oo jiritaan beeshay waa inay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qabto Jamhuuriyaddaasi waxay ka dhaxaysay oo ay ku dhalatay midowgii Somaliland iyo Soomaaliya Somaliland 18kii May markay ku dhawaaqday inay ka go'day ama ay ka baxday midowgaas in la garwaaqsaday ay oo la yiraahdo halka maxgayn u sii dhaafayna laba oranina waa la iska indha tiray wax badan baa soo socday 7 sano ka soo wareegtay waxaan hadda ku tilmaamayaa walaal waa wax aad loogu farxo markay socotay codayntii markay dhacday codayntii golaha wasaaradda ee dawladda federaalka Soomaaliya baa buu soo saaray oo ku hambalyeynayo doorashada dhacday iyo ololihii iyo wixii oo dhan waxaad moodayna waaqiciyadii siyaasadeed ku soo dhawaanayaan oo ay dab ka hadal bilaabeen markii doorashada natiijadeedu lagu dhawaaqay madaxweyne farmaajo hambal yuu soo dhigay barta uu ku leeyahay twitterka oo ku hambalyeynaya madaxweynaha doortay Muuse Biixi Cabdi waa kaasoo loo baahan yahay inay isii gudubto inay garwaaqsato dawladda federaalka Soomaaliya in midnimadii meesha ay ka baxday loona baahan yahay in la isweydiiyo wixii ka dambeeyay ee dadku isku sii hayn lahaa annagu hay'ad baan nahay leeyahay aan baqaad waxaanu ka shaqaynaa inaanu Soomaalinimo cusub doono Soomaaliya iyo Soomaaliland waxaan ka dhaxaynay saddexda kale Soomaaliyeed kala dhaxaynin oo u gaar ah ma jiro su'aalo ku Soomaalinimadaan doonayneen kuna baaqayna waxa kow ka ah in inta Ilaahay ka mideeyay la guuraan ku kaliya mid ka ahaato Soomaalida Ilaahay wuxuu ka mideeyay dhul xiriirsan buu ku beeray afkari ay leeyihiin diinkar ay leeyihiin dhaqankar ay leeyihiin wayna isku tiirsan yihiin dhaqan dhaqaal ahaan intaa ka soo hadhay dowladnimadu ka mid maaha in la wadaago dowladnimadu ka mid maaha Soomaalinimada fardu maaha Soomaalida nin waliba halkiisu Soomaali ku ahaan karaa waxaan kaa uga sii gudbayaa meeqaankii dowladnimo ee la wada lahaa ee ay wada lahaayeen Soomaaliya iyo Soomaaliland ee lixdankii ay ka dhalatay Jamhuuriyadda Soomaaliya ictiraafkeedii iyo meeqaankeedii dowladnimo iyo awooduhu lahaa waxaad moodaa caalamku inuu kula kufay ama uu kula dheeliyey dhinaca Soomaaliya laakiin waxaa loo baahan yahay inay ogaato dawladda federaalka Soomaaliya gacan ku haynta qaranimadu waxay ka bilaabataa maxkamadda waxay ka bilaabataa canshuurqaadka waxay ka bilaabataa booliska waxay ka bilaabataa calanka inta aan soo sheegay oo dhan arriga Soomaaliland calan Soomaaliya leedahay kama taagna sharciga Soomaaliya kama shaqeeyo lacagteedu kama socoto maxkamadeedu kama shaqeeyaan
dastuur baa hadda loo jaangeynayaa Soomaaliya. Qayb Soomaaliland qayb kale ah dastuurka laakiin loo jaangeynayo. Afti dadka waa afti dadka laga qaadi doonana. Soomaaliland kamid noqon mayso. Ku u gaaray samaysatay. Keedii afti u qaadatay. Waxa soo dhaw waxaa loo baahan yahay in ictiraafkan ay moodayso jumhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo wala hadaladan aan hadda ka hadlayna caqabad ku ahaa. In uu meel marinayo xididada ama muqulo siyaasadeed ka raaliyo wixii loo dhigay gacan ku haystii dawladnimada iyo taladii dhulka Soomaaliland marka Soomaaliland baxay loo baahan yahay si waaqici ah oo dhabka hadal ah oo xaqiiqada ka turjumaysa oo ay ku talagalayso Soomaaliya inayna Soomaaliland maanta u talinin wax ay wada lahaayeen inuu jiray wixii lagu kala baxay ay ka jecel yihiin malaha in la soo noqdo su'aal baan halka ka weydiinayaa marka waa yahay intaas ah ka hadashay oo nayadoo jiraan maxaa marka wada hadalka waqtiga la isaga dhuminaya hadiiba intaas oo dhan ay jirto kala dhawaajeen martida kale adiguna aad ka dhawaajinaysid micnaha marka waa hadal loo geliya loo wada hadlaya marka maxay tahay soo waqti dhumis ma aha ma waa arkay waqti dhumis tahay meeqa sharciyadu samaysnay baa jira walaal 1916kii 1 July Act of Union wax loo oran jiray baa la ansixiyey oo hadda dadka sharciga iyo xeerarka faaleeya ay ictiqaasay yihiin inuu gudoomiyo fara badan lahaa haddii loo ansixiyey wadadii loo maray kaas waa inuu meesha ka baxay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aqoonsato in Act of Union uu meesha uu ka baxay lana tixgeliyo doorista dadka Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliland ma sheegtaan xakame iyo gabarna kuma aha horumarka Soomaaliya haddii Soomaalinimada laga shanqadinayay habeen iyo maalin looga heesaya xamar ay run tahay waa inay tusaan marka hore dadka Soomaaliland iyo shacabka Soomaaliland waayahay maxamed waa maasanta waayahay dhageystayaasha ayaan fursad siinayaa codadka noo soo duubay bismillaahirrahmaaniraxiim magacaygu waa axmed cabdi jooga hargeysa doorashadii ka dhacday Jamhuuriyadda Soomaaliland dhawaan ee lagu doortay mudane Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha cusub waan hambalyeynay marka koowaad mar labaadka waxa weeye waxay sababtay kala qaybsanaan bulsho oo baahsan oo koone ilaa koone ah waana waxyaabaha madaxweynaha horyaalla ee magaranaysa shaqooyinka ugu waaweyn isu soo dhaweynta iyo isu soo jiidida bulshada Soomaaliland magacaygu waa Maxamed Axmed Bulwaale oo jooga Taleex run ahaantii inkastoo doorasho Afrikaan aanay 100% ku dhamaan qaladaadna jiray xisbiyada qaar ka soo gudbinaya sida xisbiga wadani waa Cabdullaahi Boodaxde oo jooga magaalada Kampala ee waddankan Uganda haddii aan aragtideeda ka dhiibto doorashadii ka dhacday waddanka Soomaaliland waxaan dhihi karaa waxay ahayd doorasho ku dhacday qaab xor ah inkastoo ay jireen caqabado badan oo iyo dhaliilo fara badan oo loo soo jeediyey guddigii doorashada hase ahaatee waxaa muuqata in ay Soomaaliland ay muujisay bislaansho siyaasadeed sidoo kale waxa laga baran karaa in xisbiga talada marka haya waddanka aan laga badin karin maansanadii Ingiriisi waayahay aad iyo aad umaasan yihiin kuwaas waxay ahaayeen dhageystayaasha BBC-da qaarkood oo Facebook-ga codkooda nagu soo diray su'aasha ugu dambeysa ayaan jeclahay inaan idin weydiiyo marka doorashada hadda way dhamaatay madaxweynihiina waa la doortay mucaaradkiina way tanaasuleen Soomaaliland hadda xaggee buu socotaa maxaa qorshaha waxaan jecelnaa ku bilaaba maxamed boos isoo koob runtii waxaa qorshaha in dowladnimada u abuurantay Soomaaliland inay sii bislaato oo institutionada la sii hagaajiyo oo dhaqaalaha laga shaqeeyo oo ummadda Soomaaliland oo dhan la mideeyo oo la walaaleeyo oo sida imika u socoto adduunkuna waa inuu il dheeraada ku eegaa waxyaabaha runtii ka dhacaya Dr. Cabdiwahaab isla su'aashaas hal daqiiqan ka yar igu soo koob adoo mahadsan Soomaalidu waxay tiraahdaa awaad hadalna macnaheedu xubeenay shiin waayo marka waxaan oran lahaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi halkii uu ka waday madaxweyne Sinaayo ha ka wado Soomaaliya wada hadal la furo dadka Soomaaliyeed ha heshiisiyo war xataa haddii xataa uu la midoobayna ayaga heshiisiyo waa mahadsan tahay waya daakir runtii marka hore waxaan xasuusinayaa madaxweynaha cusub ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland in 4 million ba horyaala in la keeno dhibaatooyinka ka jira wadanka in dariiqii lagaga bixi lahaa oo ah nabadda iyo dhaqaalaha oo isku xiran in siyaasad maaliyadeed oo ku baysgareysan kobac dhaqaale iyo horumar iyadoo oo la saarayo culays maaragtay in dadku dhashaqo leeyihiin aad iyo aad baad u maasantahay maxamed sheekh ibraahim
walaal waxaan u malaynayaa waxaa hadda mudnaan leh ee dhammaystirka geedi socodkii heshiiskii khaatuma iyo somaliland in lasoo dumo iyagana gobolka shanaag bari in gaara la siiyo kaalin qaadashada degaamada sayra iyo waqooyi galbeed ee somaliland waqtiga aad iigu yaraaday socodka gudaha iyo sudurada somaliland la xoog la saaraa iyo aad iyo aad baad umaasan tahay maxamed aad iyo aad baad umaasan tahay maxamed sheekh ibraahim cadde oo hargeysa dooda kaga qayb qaadanayay waa madaxa hay'adda ambaqaad studio bbc waxay la fadhiyey maxamed boos iyo weliba cabdicali daakir studio bbc nairobina waxaa fadhiyey cabdiwahaab sheekh cabdisamed axmed cabdinuur ayaa barnaamij soo saaray anigoo maruud xaaji aa idana socodsiinayay waa inuu caawa sagaalka fiidnimita ka hor nabadgelyo.